marka hore waxaan aad iyo aad waxaan baleynayaa guddida isqabaqaabisay isxilqaantay ee isugu jirtaa reer Soomaaliland oo dhan, culimmadii iyo business community-gii bacmishtarigii ay horta ku guuleystay amagaansaayay inay labadii soo daayaan labadii xidhnaa ee reer waddani iyo ninkii ila meerayso. Ani markaas sabab iigu horreysay weligaa ma arag moogtaa, maana maqal magaca, waan ugu mahadnaqaynaa. Waa gurmad fiican maadaama maanta aanay guurti jirin, guurtiina kala qabanaysa aanay jirin, maadaama maanta baarlamaan jirin, institutionski naga dhinteen, in xoog dhexe samaysmo oo ku guntada inaan tacabkeeni tacabka reer Soomaaliland shacabka reer Soomaaliland aan u khasaarin. Waan tahalidaynana anigu waxaan u tegay safarka laba arrimood baan u tegay. Waa mid waxay ahayd inaan beesha caalamka oo inaga soo niyad jabisay in la idhaaho faraha naga qaadina weli rajaan leenahay, waa inta aan la kordhin mudaxalaadka ayuu balantaasi noo ahayd, iyo dad kale oo iyaguna reer Soomaaliya oo iyaguna meesha ku balansaneen ayaanu aanu tegay madaxda reer Soomaaliya ka tirsan. Nasiibadaan waxaan kula kulmay iyaguna markaa jooga qoladii on elf tahaa, waxaan kulmay qoladii Majeerteen oo Salaadiina, Axmed Madoobe. Kulamadan waxaanu ka tashanay un si Soomaaliya loo badbaadin lahaa iyo Soomaaliland si looga hortagi lahaa qorshaha ay wado safiirka Maraykanka iyo Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia ee la doonaya inaan Soomaalidaba geeska joogta inay Ethiopia liqdo si ay badaheena ay qabsadaan fikraddii Mineelik qarnigii 19-aad ay maraysaa. Farmaajo sidii adeerkii Maxamed Saad Bare Reagan ku yidhi, Soomaaliyaan ku keenay waxa doonta ka yeelo i caawi, isaguu leeyahay dekadahayga waan ku siiyey yaa waxa doonta ka sameeyo i caawi intaa laga hortago Soomaaliya badbaadiyo. Ayaanu ku tashanay alxamdulilah rabbi caalamiin, isku fikir noqonay. Khasaara weyna Soomaali dhan haddana Soomaaliya bay ku dhacaysaa. Dekadaha dhulka la isku haya maanta strategic waxa weeye inaga ugu badan waa xeebteena 850-ka ma, laakiin shaleta uu magacaabay in adeerkii Belel ninka Belel ee awaa ilmaadeer Farmaajo ayaa badiyani ka talinaya, xoolihiina waa ka Jabuuti ka dhoofiya, gaastii kasoo baxay ogaadeen ayaa leen dhaafay oo Jabuuti la geynaya. 700 kilomitr ayaa la wadayaa oo 400 kilomitr inagu kilomitr inagu aynu degno dhulkeeniya ayaa leh Jabuuti la maraya. Waxaaso dhan waxay ka dhanaya waa baylahda iyo isteez la-aanta qaran la-aanta aan ku noolahay baa weeye. Marka waxaan arrinta Soomaaliland maanta waxay marisaa arrin aad iyo aad meel xun bay marisaa. Waxaan jaanaysaynaa wadayaashaas haddii la yidhaaho ka warsuginaa arrimaha hortaagan waxa weeye commissionka doorashada la kordhiyo waqtigeeda technical load kordhin iyo dowladda hoose. Bisha December wixii ka dambeeya haddaan dowladda hoose meyare la wada islogay la sameynin waxaan kasoo saarnaa inaan cashuur la bixin. Wax cashuur loo bixiya ma jirto, wax cashuur loo bixiya ma jirto. Waa yara yaqsi wadooyinkiina sayi waa aragteen maxaa lagu qabtaa cashuurta islaanta laga qaado miskiinad ah subax kasta la dul taagan yahay, biyo ma haysato, nal ma haysato, wadda ma haysato, hadh ma haysato, lacagtaas xagga qabata. Saddexda arrimood baan inaga kasoo taliya ana waan la kulmayaa insha allahu tacala, waxaan uga warramayaa halka layna marinayo adduunkan socda dynamicsa socdo inagu laynaga xisaabiyo. Halka ma Soomaaliland taagan yahay waleyta waleyta aan xitaa mar carar dadka inaga dhixin dawan baylahana inaga isku jeedna. Marka waxa weeye insha allahu tacaala way ku guuleysan doonaa insha allahu tacaala. Soomaaliland dagaal saddexaad oo sifa war uma baahna. 92-gii buu dhacay, 94-ka aakhiris buu dhacay. Maanta Soomaaliland dadku dadkii maaha, dadkii sida hoosha la isku diri jiray maaha. Waxaan leenahay cod mideysa may Soomaaliland
dadka reer Soomaaliyeed danahooda ka tashanayaan, mustaqbalkooda ka tashanayaan, macaar iyo maxaafido kii qaldana ka wada hor imanaya oo midaysan ayaan jecelna insha allahu tacaala. Midooba yaa macaar iyo maxaafido qofka aragta inuu dantiina wadin, danta reertu danta guud bay ku jirtaa, dan qaran ayay ku jirtaa. Yaa la isku keen dareen, ree walba hubsita, ree walba xabada wata, waxaa lagu sheekay waa maqlaan maskaxdii qaaxo ayaan laydin keenin. Hadi la ilaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliland isaa korarsaday, laakiin reer Soomaaliland tayada wata gacanta lagu hayo, isaa korarsaday. Waa balaa sharci u fadhiya, sharci la'aan buu ku fadhiyaa, baasha sharci la'aan buu ku fadhiyaa, midkoodna xaq maayna fadhiyaan. Jeena weli hadday maalinta ka dhamaatana, hadday ka bixi waayaan, waxaanu kicinnaa sidii magaalada saay Ciraaq iyo Lubnaan ka dhacday, wadooyinkan istaagina. Maxay lacagtiin u qaataan inoo qabtaan? Maxay u qaataan? Maxay u qaataan ashuurteen? Dhiigi maadu leh waa wixiin iyo dinka aruutiyan mustaqbalkiini may. Midkoodna maaha sharci, midkoodna sharci maaha. Saddexda goloba sharci maaha, saddexda waa isdhaafina insha allahu tacaala. waxaa jirta in ilaa maalimadii shalay tola ahayd waxaa baraha bulshada dhex wareegayay sawirro muujinaya kulamaad la qaadatay mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay dowladda Soomaaliya. Hadda ku qaarimkaaya xildhibaano, maxaad ka wada hadashan? Soomaaliya sidoo badbaadin lahaa, Soomaaliya waa la badbaadinaya. Maalo geedu ka dhasho dekad qura ma leh, waa dekadeen wax la bixinaya. Waxaa leedahay in rayaaraac ku isku haysataan iyo todoba commission laba sano waqti lanaga qaado, waa wake up. Dadkan mustaqbalkeena xumayn mayna, mustaqbal yaalitaan doonna. Waxaa maanta kaaga socda caruurteedana ilowi maysa caruurtooda, haddaanu mustaqbalkooda ka shaqeyn, mustaqbalka caruurtoodana ka shaqeyn. Ilaahay ilaah. Gudoomiye, safar kadib, safar kadib maalintaad baxday iyo maanta, maalintaad baxday shir jaraa'id baad maalmaha baxaysa qabatay xukuumadda aad ku dhalishay, maanta oo aad soo noqotayna hal midoobaad tiro Soomaali baan la soo shiray. Adigu ka gudoomiye ahaan, intii aad bixin guddidii commissionkii hore aad casuuntay, xubintaadii commissionka ayaa xubnahan mucaaradku laleeyay way diidan yihiin, ee xisbigaaga iyo xisbi kale diidan yihiin ku jirta. Dadku waxay isleeyihiin Faysal Cali Waraabe ma mucaaradkana dhan buu lugta kula jiraa, muxaafadkana iyo xukuumaddana dhan. Su-aashii dalbada waxa weeye, in badan baa gudoomiye mucaarad, imankana nin odayaatoo Soomaaliya dhexdeeda ka caana, sanadada soo socda dii lahayba ku nooleey, ma kula tahay intam siyaasadda halkaas ka dhigtayna doorkii odaynimo Cabdi Waraabe oo kala gasho? Waxaan kuna waxba saddex dhegtay maogtay, waxaan ka jawaab garan maayo. Laakiin midu ma kuu sheegay anu maalinteen qutbixiyey waxmaan dhaliyeyna wixii jiraan ka sheekeeyey, halka wadda kumarayaan ka sheekeeyey, waxa anagen madaxweyne Muuse Isa soo marinaan ka sheekeeyey, waxaan dhaliilay dee may jirin. Tana waxa weeye anu siyaasadda waxaan u garan ku yahay caruurteeda qaran u sameeyo, inaan caruurteedan kombaniyaad u sameeyo, shirkado u sameeyo, xaaskaygii kala saari waayay siyaasadda, familigay siyaasadda kala saari waayo, ama maalgelin anba aan oday ahaan ku sameeyo, anba aan siyaasi waa intaan noolahayna, wax danta caruurtaadan ka shaqeynaya, inaan qaran helno.